هوتيل كمانسور ايه مقالة ده هرقيسة واحا لغو طاح فراي وابسيد ويهلان دونو قدقة دورشو يكيه سمالن كاسي او سيدا قدقة دو شرح دي لغه هليو معلومات كشقية قدقة داسي مناسبة دار هتاسي لغو قبتي واحا كسو قيب غلي مسوريين كسعودا حسبية دا قرنكا قدوميها ارور كسحفيين تيه سولكا ما رأيها تلفيشكا قرنكا بادي مسوريين تكوميشكا يدد وينكالي وغوري قوب تاسي وحا كهدلي عبد الرحمن عثمان يا كالتون شيخ حسن او كسعودا قدقة دورشو يكا سمان لاكواسي او فايدة دا وبسيد كان ولي يهي قوب تاكا شيغي دورشو يكو قرنكو مادا لكو دافريا مريك نصب او نقل دونتا بارتا لغا باهي دونو وراركا وربحينها فرريمها كوميشكا دورشو يكا قرنكا اي كو سعودا برشادة سمان لان هل كاسو ورباهين تا برشادة tarayayaash arima doorashooyinka goob joogayaasha doorashooyinka urada maxalliga ah iyo cid kasta oo daneysa shaqada komishanka doorashooyinka qaranku ay ka daalacan karaan warbixinihi iyo warba iyo wararka ugu dambeeya ee mustaqbalka dhow soo socda ama la fahinto marka xogta in si fiican looga helo komishanka doorashooyinka qaranka ayuu baa muhiimada loo sameeyay ay tahay waayo saxafada hadii sharamada ku xisweediya talo komishanka muxuu qabanayaa inta lacag kaga bixi lahayd qofka commissionka iman lahaa ama telefoon soo diri lahaa ama aad laabta maatar inuu taagnaan lahaa waxay markaas u fududeynaysaa inuu si dhab ah halkan ducaawo ugala baxo berinta isaguna uu soo doonayo isticmaalo ama qofka warbixinta doonayayba uu halkaas isaguna kala xidhiidho cabdiqaadir tayib askar waxa uu si faahfaahsan u sharxay faa'iidada guddiga doorashooyinka uu leeyahay websitekan ulajeedada laga leeyahay iyo sababta loo aasaasay si kooban marka hore waxa idinku sharaxay Andy Hill waxaana idin sharaxay xubintii commissionka ee afka commissionka doorashooyinka Soomaaliland ku hadlay waxaan doonayaa markii aan website kan la sameeyay marka koowaad waxa maskaxda anaga iyo maxayda commissionka ba ka guuxay waxa ay xogta lagu baahinayaa iyay ka jawaabaysaa baahidooda baahidooda marka baahida waxay noqonaysaa baahida wareed waxay ka jawaabaysaa baahida wareed iyo xogeed ee u baahan yihiin bulshada reer Soomaaliland ee dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa ba ku nool waxay kale ka jawaabaysaa baahida dadka doonaya in ay Soomaaliland doorashooyinka ay la socdaan wax ka bartaan xog ay ka helaan ay ka mid yihiin jaamacadaha iyo academic centers-ka oo ay ugu wad xasuusataan commission-ku waxa uu isticmaalay IRIS system oo dunida ku xusub waliba gaar ahaan wadamada Afrika gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo goobta ka hadlay waxa uu soo dhaweeyay website-kani ma ku yelan doonin maadaama uu commission-ku hawsha uu qabanayo ay tahay wacyigelin inaan marka social media marka waqtiga cid adeegsanaysa runtii aanay jirin taas baa sababtay marka waqtiga in aan wargeyska aan waahin sameeyo iyadoo marka munaasabad lagu daahfuray marka in commission-ku wacyigelin sameeyo runtii aan dooni inaan ka qayb galo marka xagga marka aad keegto runtii inkastoo commission-ku lahaa website hore oo jiray oo saxaafadana runtii meelaha qaarkood caqabad kaga ahaa meelaha qaarkoodna runtii ay muhiim ka ahayd tusaale ahaan oo kale halkuu cabdiqaadir qareeyaha telefishanka qaranka Khadar Maxamed Caakuule iyo waliba gudoomiyaha Soonsaf Mustafa Saad Dibil oo hadalkiisa kala dabeeyay waxa ay ka warrameen faa'iidada website-kaasi iyo waliba dhibaatada uu yeelan karo hadlayo si weyn baa la isugu baraarujin karaa marka la eego xagga xaaladda dalka ka jirta taa waa iga fariin tan commission-ka iyo hawshan runtii waxaan arkaa talaabo horumar ah waan hubaayo xubnaha todobada ama commission-ku waa hay'ad warkoodu imika xaaladda abaareed iyo hawlaha jiraan laakiin mas'uuliyadda hayaan marka la eego waa mas'uuliyad aad u xasaasiya waxa ugu weynaa arrintan ka anfacaysa warbaahinta ma ahay dadka dhageystayaasha ama daawadayaasha ama akhristayaasha koo waxa ka isku xidhnaanta xogta commission-ku halkay maraysay iyo bulshada u shaqeynayaan runtii markii hore waxa dhici jirtay waxa maanta dhacay baritoole laga sugi jiray wargeysyada laakiin imika qofkii isagoo hadlaya ayaa live ay dadkii u daawanayaan waa horumar runtii ay saxaafaddu sameysay haddii inaguna aynaan la horumarin hawluhu si fiican uma wada qabsoomayaan commission-ka doorashooyinku hawl muhiim ah gacanta ku hayaan hawl u baahan dadka inay warar joogto ah ka helaan bay runtii gacanta ku hayaan marka maanta inay ikhtiraacaan iyadoo halkan aanu mahad uga soo jeedinayno Adam Smith oo iyaduna ka caawisay hirgelinta mashruucan isaga in marka
ay la jaan qaadaan sida maanta saxaafadu ay u dhigan tahay runtii waa arin aad u muhiim ah mas'uuliyiin u hadlay xisbiyada qaranka oo goobtaasi ayaguna hadalka iskaga kala dambeeyay runtii waan soo dhaweynayaa tallaabadan cusub ee ay komishanka doorashooyinku qaadeen ee websiteka cusub iyo social media-ha ay runtii ay ku soo xirmeena waan soo dhaweynayaa waxa ay Soomaaliland muhiim bay u tahay su'aalaha ugu badan ee qolyahayaga la shaqeeyay la weydiiyaa waa subaxii markaan soo kacno ama telefoonada noogu badanay waa warka commission-ka looga baahan yahay oo koobaya qadiyada qaranka ayaa runtii wax loo kamiyeysan commission-ka qaranku maalmaha doorashada qaranka madaxweyne ka ah maalinta doorashada la qabanayo cidda awaamirta bixinaysa ee qaranka ka madaxdi waa iyaga ugu dambeyntii goobtaasi waxaa ka hadlay cabdiqaadir iimaan warsame gudoomiyaha guddiga doorashooyinka somaliland waxaan u gudoomiyuhu goobtaasi ka sheegay faa'iidada uu leeyahay websaytekani guddigooga xogaha ku saabsan shaqadayada ee loogu talagalay warbaahinta iyo bulshoweynta somaliland ku baahin doona websaytekan cusub ama websaytekii hore u jiray oo la cusboonaysiiyey ugu dambeyntii si aynu u gaadhno doorashooyin hufan daahfuran xor ah xalaal ah waxaa komishinka ka go'an